السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلنا سمعت شو دنيا دعك شفتهم مركز يوتيوب تاني كنا عمل في الشهر فضلا ضغط كل شفتي يوتيوب تاني كسبسكرايب صار كريس يقولوا ده صاحب هذا عادي دود ما استميل شو دنيا دعك شفتهم مركز تعلق يجي مادو ما انتو حد يوضع أما حد لو داعي يا أما حد فرقين أنا مقارنة أنتي عادي أضرب أنا فرنت سنة مركز يدك كنا كل شيء هذا كده ونطان إن مقال كا إن كل إرادة إن عدد ضبط شيك شيكو إن راح أقف كسرت وبيس سلط وما في أنا إن إنك سوينا من سنين أنا لو ده حتى لو ما خصبنا هاي وصابت هذي تدخل تسوق بدون سو أو واحد عن رياكشن هاي اللي فعلين يو وإنه ده جينا في المقال كا إلى هنا أركا مركي أرنا ويرفع لنا المقال كا حوجي من تاون هنا وأذكر عليك إني هدي أنا مركي حوجي كور وشغل المقال كا ومقال كا مركي نكتب قلنا نقول نسمع دوينا ليش كيف حنين يوم فلقينا مركي مقال كا تاون هنا وإيش كسر نقول هنا هاي تاون شحبون sot talab set mid kale meesha wax lagu duubayaa waa public in waa meel public oo wada dhexdeeda dad baa maraya dadkan maraya ma soo eegiyaan yaani magaalada muqdisho waxa noqotay baan jira anigu meel yaani dehindiyo kale markan ku filimaanta Hollywood film bill la duubayo dad baa daba marmara dadkaas wax aad ka sameeyeen moogti filimaanta lama eego tan laga magalo magaaladii sidii loogu wada dhaqan xumadii sidii loogu waday waxyaabahii ashaxa yaani ka baxsanaa dadkii waan dhahoodi waxaan ahay waxii yaani waxa fahmaa waxa halka sa dad marmaray meesha xagu duubayo oo ah dad in ee shacaba wallaahi ma dhaxdid wax qiimeyn ma jiro laakiin ayaan dar wax weyn waxa ah yaani ina tusan iyo dad duubas mesh ma loogu yimid inta meesha ma laga helay inta meen waad lahayn maana asxaab lahayn maani kun wax la duubay inta qodob min wajiga lahayn ilaahay ku dhaariyay bal inaan saas markaas hor baxdo waddoo baa yamaado meel jooga had sidoo qonaysa digo la shaqo noqoto tor inta wajigeeda taag baas qariyaal isleey inta wajigeeda wal si jeedi wax la doonayaa in la arag wajigi maxaa laga qarin maxaa harsan mid kale waxa ogba qofka wax la duubay kabarmaanka og kan la duubayo directorka og maanta hadii qofkii si raqabatan ka soo qaad اللي بشر بات بلاد بات أتقلت ما ساسنا وقلت ماي بروح حرام كراو وطن وطن تيل مبدو اسم مقال سمع ضاد هل كسبوا باس هبلو بدنا حضر كسا عرنا يا مقال في ولا حضي ولا يفضح حضينا يا وحن ما نسمعين مر كرنا تحدث لكم في عن تحدث لكم بحكم دي هاي وحياة وضحى كل عشان بس هنا بعطي وحباص بلا هنا تسيان كيلاك هاي هنا لكل سنين هنا نايت هاي oo tii arfadan weyn weyn qan gaar ee kaysa baxdo bas brikor prise yaani sekto mails waxa muusayna san ku astranas wajiga xitaa qulisay oo la dareemayaan iyada tahay markana san barbar ka soconaysa bal weli muqaal ka min gaarin dhaqa soconaysa falansi daawna bar hadda hadana bal asal saarin waxan ruunta wax laga hadli karo wax laga sheekin karo maaha waxa halka abdul gudkoor jeeda tahay ashan sallaa taari quraan lehene صوت صالي غاية تلهدى إبهيلا سارتو تعنق تاتشويش كان غيري إسكر دوري صوت اللبسي صوت اللبسي صوت اللبسي تيمو صوت اللبسي صوت اللبسي صوت اللبسي تيمو صوت اللبسي صوت اللبسي صوت اللبسي
imika markaa dhinaca amarasi markii seena soconayso wejigeed caada loo arkaya de iyadoo xamuudisaga hor dina ka fogtahay inaan la arkaynin saas aaminsantahay hadda imika sim soo saarto soo dhoweyso ma fiicnaan sim soo saaramayno waa inaan soomaaliyeed walaashayo kale ma soo dhoweyno wejigeeda ma wanaagsana halka inaynu cod fadaaxad ku gudbino manaysana inu ku hag wadaajino yacni inu wax wanaagsan ku gudbino inaan cod kula talino inaynu cod xumaan ku jirta ka hortagno inaynu cod qabyaalad ama dhaqan xumaan ku jirta inaan ka hortagno inaan la talino inaan waxaa iska daban halkan soo wareysan waxaan awoodi karaa imika inaan heestaa inaan tolka amarsa wejigeeda soo dhoweeyo hd aan ka dhigo wejigeeda toos loo arko laakiin waa ina walaashayna ma sabayna saas laakiin waxa ayaan darow tahay ninka dooni inuu heeso heesiisa ku haysiinaya nin jirkeeda inanta ma heesayso ma hadlayso haddii wax jiraysa si fiican wax ma jirayso laakiin jirkeediiba meesha iyada qudheed ku haysiinaysa waxaan u malaynaya mid baansa anigu malaha hablaha suuqa ka dhamaaday maaragtay cidla hadliwey ayaa idhahda walaal hebel ma heesbaad qaadasa heestaad qaasa igu soo martay qaad marka waxaa dhici karta in lala soo hadlo finaanka la idhahdo nintii wax kula jiraysa ma garanaysa wejigeed maxaa jirkeed ugu fiicnaay nin horta uga ishinay ba xabad uga kala gooreyd be xabad dhexda lahayd be waa lambarkeedi in igu soo yaa igu soo xiriiri dabatana malaa in irsaaqad qudhadii mala ka raadis halkaa irsaaqad idee haddii xabay ka gashay wallahi waa ayaan daro run ahaantii kolle inantan laleeyay wax la jiraysana qudhadi dee qofna bilaashka kuma jira muuqta waxaa laga yaabaa in lasoo siiyey lacag yacni iyadoo in caynkaa noqota in lagu siiyey wax kontan doorar oo lacaga aan dhammayn adoo dhaada hooyaday hooyto laatan doraysi diracaysu soo siist iyo sheelad saasaa kuu dhaanta runaantii inaad jirkaaga banaan la carcarato wallahi wax wanaagsan maaha wallahi run ahaantii marba marka dambaysana waa kasii darasaa fankii marka dambe wax sii noqonay wax sii aasmaya war fanaankii talentigala wax ugu soo saaray waxaa jira fanaan cod leh action leh yacnihi wax abuuri karaya markuu arko mid dameer ku heesaya markuu arko mid meel galgalanayood muddiin xabada ku dhacday markuu arko mid carara soo qaawisay meel dhex carara soo dhahaysa baan duubaya maxaa wax lagu duubay ilaahayda ku dhahri maxaa wax lagu duubaya ninkii wanaagsanaaye maanta wax nala soo gudbin lahaa ereya laga dhexli lahaa run ahaantii markuu arko waxaanoo kale uu iska daynayaaba ya midda kale mid baa jirta sanadkii waxaa soo baxaa laga yaabaa aduu sanadkii ilaa kun heesood baa soo baxa hadda ugu yaraada maybi waa kun heesood kunkaa heesood ma jira heesood jiraa wallahi run ahaantii way fiican tahay waxba laga faa'iidaya ereyaad ka faa'idaysa waxaad ka faa'idaysa wallahi bila talakan walaa sida sii daawan kumi shilin shilin taano kumi shilin shilin taano taano kumi kumi shilin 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 taano taano kumi kumi shilin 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 tilmaamta toosinta toosinta ad ad taqaane daliisha ii tufna wallaahi bilaahi talaah intaa ka badan ma daawan karayna sababtoo ah laga yaabaa dad yacni aan rejinayno inayna daawanayaan waxaan ka codsanayaa cadii caruurteeda la daawato muuqaalka nagu xidhan la daawata in markay muuqaalkan daawanayso ee fanisete taageerano hayso inay caruurteeda markay daawanayan yacni muuqaalka markay arkaan inay caruurta meeshka ka xigaan yacni inaan qolka fadhiga caruurta joogto inay ku daawan kan doonaya inu sidaan fanaanku noqdo waxaan kula talina weyo badan baa jira loo maro fanaanimo haddaad doonaysa inaad caan noqoto waxyaa badan baa caan lagu noqon karaa waxa kugu filan caan ku noqoto inaad masaakiin caawiso intaad xaafidiina laato laato kuna shili ka soo warayso u tagto dad baahaysan kamerabaanka haysato inkastoo fiicnaa sadaqadan kamarada kagato laakiin kamerabaanka hayso iska soo duub dad nin dadka caawiyo noqo wax wanaagsan baad caan ku noqonaysa ilaahayna idaan isku seegaynin ama dee sideedoo kaleba dadka xumaanta halkan usoo fadhiiso waxaata war waxaan waa xumaane iska daaya waa intaan awoodi karayno waa awoodi karnaa inaan imika ka aamusno inaan iska aamusno waa awoodi karnaa inaan idhaahno maxaa kaasoo gelaya laakiin nina walaashii kama aamusno mi walaashaa hadaad aragto xumaan ku jirta waa hadlaysaa na maxaa waxaan ku gulifin maxaad waxaan usmaysa oranaysaa tani waa walaashay oo kale waa inaan soomaaliyeed waxaa maanta haddii googlaha laga baadha yacni dee soomaaliya histrigeed haddii laysaa baadha ilaahay idinku dhaariyey ama laysaa heesaa soomaaliyeed daawada dad yacni waxayna dadka qaar waxayna carabi nahay dadka dad baa aqooni histrigeeda dad baan aqoonin baa jira adduunkan iguna nool marka arkan qof yacni soomaaliysaan bal taariikhdiisa baadh bal soomaalida halka dumisa baadh eeg waxaa jira waxaa loonaya boqolkii boqol islaam baynay
boqolkiiba boqol diintii ku dhaqana. Haddana marka kaaday marka waxaan arkaa waxay soranayaan run ahaantii dad kale sii sheegayaan waxba kama jiraan, dad kale iyagii baan diinaysan. Yacni dadka diinta aan haysani baan sii maanta fonka halku marayo sii maanta u dhaqmayaan dhalinyaradiina aan wallaahi u dhaqmin. Waxaad arkaysaa fan la qabyaaladinayo, waxaad arkaysaa fan la isku qaawinayo, waxaad arkaysaa fan dameyra lala haysiyo, waxaad arkaysaa fan la gargaranayo, waxaad arkaysaa rag waaweyn oo caana maanta dadka xumaanta iyagu dadka xumaanta ka hortaagi jiray, oo waxaad arkaysaa wax eraya la qaata aan lahayn oo xumaanta ka hortaagi jiray dadka heese run ahaantii wanaagsana qaarkood lahaayeen oo ilaa hees baan soo qaadaynaa. Heesta hal eray ood qaadataa kuma jiro, wallaahi billaahi tallaahi heesood eray ood qaadataa kuma jiro. War magacyaad aragtay maanta ee Soomaalida ku hadasho ma la socotaa rag wariyayaala rag abweyne inay sameeyeen maahmaaha rag abweyne inay sameeyey. Waxaan kaa codsanaya haddaad eraya kusii haysiin dinina jaaskaaga ma daawanayo in xumaanta inay ka hor istaagna dhalinyarada aad iyo aad bay fiican tahay. Anagoo dhalinyaraa waxaan isku daynaa, waxaan marba halku taagnay markaan xumaanta aragno inaan idinla wadaagno, inaan nahanku dadkan xumaan bay ku jiraan aan ka hor istaagno. Yacnihii dadkani ma fiicna waxaan oo kale in lagu dhaqmo dad islaamaynu nahay. Waxaan ka codsanaya inkasta xumaliga qorin culimaa ku nool dusho dad wada kaalada maaha, ha ka hadlaan dhalinyarada hala waaliyo ni waliba miisaa qabsado inta xumun baa inaga fanoobisa. Aad iyo aad u mahadsanid dhammaanti magsuudinada caladiga joogtaan. Waxaad ka codsanayaa inaad channelka subscribe saartaan, like gareetaan, share gareetaan wadaaga asxaabtiina. Aad iyo aad u mahadsanid magsuudinada caladiga joogtaan. Please subscribe channel, ku soo biir channelka, like tana nagu dhiirigeli, share garee.